مدحوينها الدولة كميل جاركا الصومالية مدان الشيخ شريف شيخ أحمد أيام أنت باقشو كتجي حبسي قد حي المجال هذا مقدشو هي إسبيتال كمرتيني وأيدوان دولة قيبة كمدة ضيعتركو السميسي مدحوينها يا وهران باقشة دي سكوب باللابي حبسي قد حي المجال هذا مقدشو كاسو أيكو حريهين محبيس سكوب جرتا كوا حكما يكوا عن حكمين وحنال كاسي مدحوينو سلام شرف كجقاطي سراكيل كتر سن عيدا مذا أسلوب الصومالية مدحوين الشيخ شريف شيخ أحمد aya inta kadib kormeer ku maray dhamaan qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xabsiga dhexe isagoo mid u galay dhismayaasha dayactirka lagu sameeyay iyo kuwa dayactirka u baahan iyadoo ay qaar ka mid ah maxabiista ku xiran xabsiga bilaabeen qeylo mar uu madaxweynuhu marayay qayb ka mid ah qaybaha ay ku xiran yihiin taasoo u muuqatay fariin ay madaxweynaha kaga dalbanayeen inuu cafis u fidiyo madaxweynaha ayaa ugu dambeyn warbixin ka dhageystay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo taliyaha xabsiga dhexe حمل قيود وحجزك وحجة قيبت وقرسو بده من هواك أكو حفته قيبت السياسة ده أكو حفته قيبت أصله شيء إن حتى لضيع ترى أكو حفته قيبت ذلك أكو حفته قيبت عروته وانضيع ترنين حبيستا أو حكما سيدا يدب معنا وحويا إن ما استجحنا هذا المهاجر وإن لقنا إلين لوسم معنا هرقامين هي لقنا قنا مجري كمبيوتر هذا تابك كورنت هذا wuxuu dhan dhulkoodi waa banaayay hororkii oo macnaha oo loo dhigi jiray qalabkaas iyo makiinadaha warshadaha lagu shaqeyn jiray oo qalabkan miisaskan iyo kuraastan sameey jireen ku jira meesha hadda ee baaritaanka ku dhameystirmo hal saar meesha lagu qaadi jiray مدحوين شريف ايا سيدو كلا بوقدي اسبيتال كمرتيني هلكاس او اي دغن يهين نافدا عيدن كحوغ دلك سوماليات و خونا مدحوينو سو كرميري قيبها او ككوبن يهي اسبيتال كا اسغو قيب كميدا كولا كلمي نافدا عيدن كحوغ دلك سوماليات لاغاشا قايو سيد عيد وال قيد الكستا اي اديق الدولده او غارن مخاد لوو ورسين دتكس dan dawladda madax uga weysana adan kun wax maarkaysi dad kale wax gaaraysana ma jirto marka taas iyadoo lagu wada qabtaa loo baahan yahay oo laga wada shaqeeyo oo xaggaas fikir been aan isugu geyn marka dhibaato ay timaado waxaa rabaa dadka fikirkooda inay hal meel ku wajahaan marka dhanka kale afayeen u hadlay naafada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isbitaalka Martini ayaa madaxweynaha uga warbixiyay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo waxa ay ka rajaynayaan dawladda maadaama uu soo booqday mas'uulkii ugu sareeyay dhulkiisa iyo shacabkiisa iyo diintiisa 20 sano dawladana halkan soo marnay waxaan aad uga xulnahay saraakiil iyo saraakiil xigeen fara badan oo annaga nagamida inay gaajo cudur la dhaaw dhinteen taasoo mudgafar badan ugu reebtay alxamdulilah hadda aan baaqiga iyaga waa noolahay halkan wardadaha ku yaallo markii dawladda jirtay 2018 baan ahay madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed ayaa markii uu soo gabagabeeyey booqashadiisa uu ku tegay xabsiga dhexe iyo isbitaalka martini si kooban ula hadlay warbaahintii la socotay muhiimka u baahan iyagana in laga qabtana wax ka qabanno ee ummadda soomaaliyeed meel ay joogtana waxaa loo baahan yahay inaan naqaan ummad wax dhista maxay ila waxaan dumay annaga duminay cidda la qabay inay dhistana waa annaga marka 20 sano soo dhaafto waa inaan khibrad ka qaadanaa cid ka faa'iido ma jirto kul waa lagu wada khasaaray marka faa'iidadu waxay noogu jirtaa dowladnimo iyo inaan ka wada shaqeyno hay'adihii dowladda iyo adeegii goobihii adeegga bulshada inaan soo celinno aad u mahadsantahay kormeerkani madaxweynaha uu ku sameeyey xabsiga dhexe ee xamar iyo isbitaalka martini ayaa ku soo beegmaya xilli uu madaxweynuhu sheegay in uu dadaal u galayo sidii loo dardargelin lahaa howlaha hay'adaha dowladda maad maxamed sheekh universal tv muqdisho